Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kusoo dhawaada warbaahinta City. Warka waxa idin la socodsiin doona aniga Sagal Xasan Maxamed Sagal Siman ah. Qodobada warka ugu door karoona waxa kamid ah. Guddi wasiiro ah oo kulan ka yeeshay xaaladda abaareed ee ka jirta dalka. Banaanbaxyo iska soo horjeeda oo ka dhacaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Kulamada mucaaradka iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya oo wax natiijo ah laga gaarin. Wasiirro dowladaha wasaaradda arrimaha dibadda oo ka qaybgalay shirka golaha wasiirada. Booliska gobolka Bari oo ka hadlay weerarka xabsiga magaalada Boosaaso. Guddi wasiiro ah oo kulan ka yeeshay xaaladda abaareed ee ka jirta dalka. Wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shir degdeg ah waxa ay ku yeesheen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Kaasi oo looga hadlay xaaladda abaaraha iyo biyo la'aanta dalka, gaar ahaan meelaha xaaladda bini'aadnimo ay ka taagan tahay, sida gaarka ah weliba ay uga taagan tahay gobolka Gedo ee deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Guddigan wasiirada ah ayaa waxa ay kala yihiin wasiirka gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka, wasiirka wasaaradda qorsheynta, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiirka wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha, iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ah guddoomiyaha guddiga. Waxaa shirka marka uu soo gabagabeeyay kadib warbaahinta uga warbixiyay waxyaabihii looga hadlay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diriye. Iyo guddigan oo ku jiray labadan maalmood howlo uu guddoominayo wasiirka maaliyadda arrimaha bini'aadanimo ee dalka. Xaalad roob yari iyo arrimaha bini'aadan ayay wajahayaan 2.5 milyan oo qof oo Soomaali ah oo ku nool gobolada dalka, taasoo sababtay in xaaladahaas bini'aadannimo oo aadka u daran khubarada cilmigan ay isha ku hayaan arrimahaas waxaa rumaysan yahay in uu dib u dhici karo xilliga roobka guga. Horey waxaa dib u dhac ama la waayay roobkii dayrta, waana sababta abuurtay cabsida cunto la'aanta iyo biyo la'aanta ee deegaanada dalka qaarkood. Sidoo kale, arrintaas waxay saameyn ku sii yeelatay in dhul beereedka baaxadda weyn oo dadkeenna xoolo dhaqato iyo beeraley isugu jira uu saameyn weyn ku yeesho ayaxa, kaasoo naafiyey dalgii beeraha. Dhacdadaas waxay sii adkaysay xaaladda bini'aadannimo, waxaana laga cabsi qabaa inay sii jiri doonto ilaa sanadkan 2021. Dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo garabsanaysa dhinacyada ku howlan arrimaha bini'aadannimo, waxay waqti gelinaysaa sidii loo caawin lahaa dadka iyo dunyada ay saameysay cunno yarida iyo biyo la'aanta. Masiibooyinka uu dalka wajahayo kama marna caabuqa COVID-19 coronavirus. Dhammaan arrimahaas oo dhan waxa ay caqabad ku yihiin nolosha bini'aadamka. Dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ka walaacsan tahay culeysyada isbiirsaday iyo raadadka abaaro ee soo noqnoqday. Waxaase dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa ka go'an in ay ka qayb gasho, fududeyso, siina dardar geliso la shaqaynta bulshada gargaarka si wax looga qabto ifafaalaha abaaro ee soo muuqda, gaar ahaan wasaaradda gargaarka waxay muujinaysaa si gaar ah dalka guud ahaan sidii loo jihayn lahaa howlaha bini'aadannimo.
وحين كوبا قيساق دولد جمهورية فدرالك صوماليا هي أذا سمفلك بلشدة دمانتيد أديت هاي دتك إلهي وحسية دلك كنول إيو دتك قربها جوجو إن يدردر قليان دمان سيدي عن وغوض قيب قادن لهين أرمها بني آدن نمو سيلوغ جوابو حالد بني آدن نمو إيو دوسي غارة ديرد الله سارايو رادت كهد الموغضة قبل هذا قاركوت سيدا قبل كجدو أو داد يدوني يبا أي كودنا معنا يان يو ديغان هذا كالي أي هوستغا دولت قبلت كجبلة سيدا سيلا ميدا وحا عنتياري إيادنا أي كجرتا ديغان نو قبل كا دولت قبلت كا قل مدوك هوستغا iyo dowlad goboleedka koofur galbeed hirshabeelle iyo gobolada waqooyi dadka soomaaliyeed waxa caado u ah inay isgarab istaagaan xaaladaha bini aadanimo marka ay taaganta soo noqnoqoshada kasako intaas oo isbiirsaday ayaa dadkeena maanta wajahayaan sida aan kor ku soo sheegnay guddigan oo gudoominaya wasiirka maaliyadda wasiir Bayle iyo wasiirada kale sida hadda wasiir Cismaan Dube idin sheegay ayaana maalmahan si dhow ula socdo xaaladda bini aadanimo ee dalka guud ahaan gaar ahaan meelaha ugu daran ee dhimashada dadka iyo dunyada ay ka taagan tahay meelo badan oo kamid ah Soomaaliya ayaa xalligan waxa ka taagan xaalad nololeed iyadoona dadka qaarkii soo waliba xoolo dhaqatada ay ka barakaceen goobii ay deganaayeen halka kuwa kalena ay ku sugan yihiin balse xaalad nololeed ay ku wajahayaan halkaasii Umar Guuxraadiyaha iyo TV ga City Jowhar mana baxay iska soo horjeeda ay ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxa faahfaahinta warkaasi inoo eegaya Abu Karyare magalada caasimada ah ee Muqdisho waxa maalinta barita ah lagu wadaa inuu ka qabsoomo bananbax looga soo horjeedo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo bananbaxan ayaa ka dhacay daljirka daasoon ee magalada caasimada ah ee Muqdisho waxaana la filayaa in ay ka qayb galaan xubnaha mucaaradka hoggaanka u ah kuu sheekh shareef sheekh axmed labo xasan sheekh maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wararka kale ee helayso warbaahinta City ayaa sheegaya in bananbax kale oo lagu taageerayo madaxweyne Farmaajo uu ka dhaco isla daljirka daasoon ee magaalada Muqdisho kaasi oo isna dhankiisa lagu wado in ay ka qayb galaan xubno ka mid ah golaha wasiirada maamulka gobolka Banaadir iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya bananbaxyadanaha ayaa imaanaya xilli ay dowladda Soomaaliya mar hore go'aano ay ka soo saartay kaasi oo ahaa in wax bananbax ah aan lagu qaban karin magaalada caasimada ah ee Muqdisho mid dowladda lagu taageerayo in mid looga soo horjeedo intaba taasi oo loo sababeeyay xaaladda dalka gaar ahaan midka COVID-19 waxaase maalinta berito ah la ogeyn sida ay suuragal u noqon karto in labo bananbax oo iska soo horjeeda ay hal maalin qura uga qabsoomaan daljirka daasoon ee caasimada dalka ee Muqdisho Abuukar Cali Cadaabe Abuukar Yare Raadiyaha iyo TV ga City magaalada Jowhar kulamada mucaaradka iyo xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo aan wax natiijo ah laga gaarin waxa faahfaahinta warkaas mar labaad inoo eegaya Umar Guux kulamo saacado badan qaatay ayaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxa uu ku dhaxmaray ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo xubnaha musharrixiinta mucaaradka ah kuwaasi oo natiijo la'aan ku soo dhamaaday kulamada ayaa waxaa qayb ka ahaa xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya waxaana xoogga lagu saarayay xaaladda dalka gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ee xilligan la isumari la'yahay wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Xuntubey Jimcaale oo warbaahinta la hadlay kulanka kadib ayaa sheegay in mucaaradka ay codsadeen inay ka qayb galaan shirka la isugu yeerayo madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo kuwa qaranka islamarkaana ay ku yeelanayaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho isla markaana uu sheegay in arrintaasi xukuumadda aysan wax shaqo ah ku lahayn ayna mas'uul ka yihiin madaxda maamul goboleedyada dalka iyo madaxda qaranka ee uu waqtigoodu dhamaaday
دانكا كالي وزير حندوبي ايا شاقي ان حكومة دا سوماليا اي مروال بديار اوتهاي سي وديد دا ودا هادالادا لغو حالينا يو عرماها دورشو ينكا يوسيدو كالي قودهان با امنيقا دالكا وحا اقو صاحب سانا عدسي اي سوى قد بيين مرشاحين تو اقو صاحب سان ان لغو دارو مدشا دولت قبالي دا اي دولت دا كده حيسا إنه فردي قاسك قايب قلان ووحيابي لغو الشيء تضبيه طبنك سبتمبر يليح طبنك هاد دير بايدابو إن أي روان فردي داس إنه كايب قلان أو مداشا لغو بيريو أرين كاسي رتدي عدوك تين ساعة دير أيو قاتي أرين أي دولد أما حكومة دو مسؤول كتهانا معها وأرين ويا لما عمل قبالي دا إيا دولد دحي oo hadii la furay iyo hadii aan la furayn iyo hadii dad lagu beerinayo hadii kale go'aankeeda aysan dawladdu aysan xukuumadu iska lahayn marka arintaasi ayada ah ayaa waqti dheer runtii qaadatay ayaguna ku adkeysteen ilaa wa ilaa in la furo xukuumadana iyo bareen ministerku hoggaaminayna ay sheegeen in aysan hawshaasi hawl u taala xukuumadda aysan ahayn taladeeduna aysan ka go'in horana aysan u dhicin in la furo madalihii ka horeeyay tanuna furitaankeedu aysan xukuumadu shaqo ku lahayn arinkaas ayaa runtii daah faraha badan keenay si kastaba waxa la isugu dayay oo baray ministerku dulqaad xoo oo muujiyay waa dareemi kartaan caawo 8 iyo 4 fariisana ama 2 saac sidii loo yaqaan haddana waxay maraysaa saacad adigu 3 habeenimo ama 9 saac habeenimo waa saacado dheer oo ilaa 7 saacadood ah intaasina waxa la isku dayay in laga qanciyo إن مدشاس فورتان كيدو أوسان هول حكومة دولادها إيسان أهين لكن حكومة دو أي ديار أتاهي وحي كسابسا أمنيك دورشوينك إن لقبتو وحي آبها أغا آدن حكومة دو واجبات كيدو أه إن ديار أتاهي مقالة عاسي مدى أه مقدشو وحا مالميه وقدن بيهي مرتقلين إيسي كلاما أدحيي حبناها مشرعين تا معارضك أه يوسيدو كالي رئيس الوزراء جمهورية دا فدرال كاها إيسوماليا iyadoona kulankan uu noqonayo kulankii saddexaad ee ay yeeshaan Umar Guuxraadiyaha iyo TV-ga City Jawhar Wasiir Dawladda Wasaaradda Arrimaha Dibadda oo ka qayb galay shirka Golaha Wasiirada Arrimaha Dibadda waxa faahfaahinta warkaasi inoo eegay Zaki Wasiir Dawladda Arrimaha Dibadda Soomaaliya oo ka qayb galay shirka 150-aad ee wasiirada arrimaha dibadda wadamada Jaamacadda Carabta oo ka dhacay Masar kulanka ayaa waxa diirada lagu saaray xaqiijinta hadafka loo aasaasay ururkani oo ku mideysan yihiin xubnaha golaha wasiirada wadamada Carabta oo ay Soomaaliya ka mid tahay waxaana sidoo kale kulanka loogu hadlay sidii xal waar loogu gaari lahaa arrimaha siyaasad iyo xaqiijinta iskaashiga iyo wax wada qabsiga wadamada ku buhobay ururkani وزير الدولها هيا سو بندقي هورو مركا كلا دوان اي دولادوا فدرالكا سوماليا اي كتلاب ستاي انتا اي جرتي ايو واح اي قبتان هيا دها دستوريق اح اي دالكا لانكا كالي waxa uu soo hadal qaaday arrimaha doorashooyinka dalka oo wasiir dawladdu sheegay in ay xukuumadda ka go'an tahay qabashada doorasho xor iyo xalaal ah oo ay ka qayb galaan saameynta siyaasadeed ee dalka sumow wal maali ama bisbati bima yakhusu somal فإن حكومة الصومال حققت تطورات إيجابية في فترات الأخيرة من تطوير إعادات البناء لمؤسسات الدولة ومواصلة التنفيذ ببرنامجها الأولوية فبما يتعلق الانتخابات أن الحكومة الصومالية بدأت بعملها بتنفيذ القرار السياسي المصدق عليه من قبل البرلمان الصومالي بتاريخ 17 سبتمبر بشأن الانتخابات الوطنية بطريقة ديمقراطية وهي جزء لا يتجزأ من دستورنا من أجل تحقيق آمال شعبنا لكن الحقيقة البسيطة تبقى أي لغد غير مبرر من محور الأجنبي لن يحدد المستقبل الصومالي بعد الله إن مصير الصومال سيحدد شعب الصومال الذي يتمتع بالثقة والخبرة وبالدعم لأشقائنا ولا يمكن للصومال أن تعود إلى ماضيها الأليم والجرح والجريح إن جمهورية الصومال الفيدرالية تلتزم أن تتم العملية الانتخابية الوطنية المتفق عليها بطريقة الحرة والنزيهة والشفافة وأن تكون سليمة وفيها مشاركة أوسع وشاملة زكريا عثمان عبدي راديو تلفزيون كستي جوهر
booliska gobolka Bari oo ka hadlay weerarka ka dhacay xabsiga magaalada Boosaaso waxa faahfaahinta warkaas mar labaad inoo eegaya Abuukar Yare. xabsiga magaalada Boosaaso ee gobolka Bari waxaa ka dhacay weerar xoogan oo khasaarooyin kala duwan geystay isla markaana ay ku baxsadeen maxaabiis halkaas ku jirtay. taliyaha qaybta booliska gobolka Bari oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in weerarkaasi ay ku waxyeeloobeen askar ka tirsan ciidamada ilaalinaya xabsiga, waxaana uu sheegay in hal askari uu ku geeriyooday weerarkaasi halka afar kalena ay dhaawacyo ka soo gaareen. taliyaha ayaa dhinaca kale tilmaamay in xabsiga ay ka baxsadeen maxaabiis qaar ee ku sugnaa xabsiga, waxaana uu sheegay in ay qaarkood ay soo qabqabteen halka baaritaano kalena ay socdaan. waxa weeye jeelkiina aan dhex joogno saraakiishiina ay hareeraya taagan tahay, xilligaasna aysan idina ka joogin, iyagana waxa weeye ay isku soo dayeen keliya, kabacdina cagta la mariyay ayna carareen. waxa weeye xilliga oo habeen ah oo waqtiga oo mugdi ahayd ayaa sababtay inay meelo kale u fikadaan. waxaa laga yaabaa meel dee dagaal ka socday xoogaa, waa dareemi kartaan, waa laga yaabaa inay waxyaalaha qaybtood maxaabiista qayb ka mid ah iyo jugihii ka dhacayay ay fikadaan. iyadana waa lagu daba jiraa, kuwa bannaanka laga soo qabtay waa jiraan, waxa weeye intii kalena maxaabiista way ku jiraan. waxaan idin sheegay jeelka dhammaantiis inuu caadi yahay, wax kalena hadda aysan ka jirin. bulshadana inaan wixii dhacay u sheegno ayaan xilligaa u qabanaynaa. jawaabteedu weeye xaaladuna saas weeye, waa jiraan nin rag laba nin oo dhaawac ah oo ciidanka ka mid ah iyo nin dhintay. inta kalena dib baan ka soo sheegaynaa markaan dhammaystiro, haddii alla idmo. intaas aan sheegay. waxaa jira maxaabiis la qabtay, inay ku dhex jiraan baa suuragal ah. bannaanka laga soo qabtay waa la kala hubinayaa inay maxaabiista meesha ku jira yihiin iyo inay iyaga yihiin. baaritaankii baa socda, markaan baaritaanka dhammaystiro baanu inta kale u sheegaynaa bulshada. hadda waxaan ugu baaqaynaa inay tahay xaaladdu caadi, bulshadu istajiyaan, shaqooyinka caadigaa socdaan, wax dhibana aysan jirin. meel kastana ay ciidamadu gacanta ku hayaan joogaanna wax dhibaatana aysan ka jirin. xaaladda jeelku caadi weeye, waa aragtantani kuxuynkiiba eeg taagan, shaqadii iyo nidaamkiina isaga kala wada, wax dhiba kale ma jiraan. taliyihii jeelka isaguna waxma qabo, waa fiican yahay, firir baa meel yar ka gaaray, wax dhibo kalena ma jiraan. inta ka dambaysana waxaan ka sheegi doonaa. marka waa laga yaabaa markii tirakoobka la dhammaystiro baa la ogaanayaa warka ugu dambeeya. hadda waxaan u sheegnay hordhici inay wax walba caadi yihiin. Abuukar Cali Cadaabe, Abuukar Yare, Raadiyaha iyo TV City, magaalada Jowhar. guud ahaanba daawadayaal, warkaad kala socoteen warbaahinta City waa inaga intaa. warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Siman Xasan Maxamed ah. dhanka farsamada iyo kaamirada waa Yuusuf Abuubakar Ibraahim. intaan kaga kulmayno warkankiisa xiga, sidaa iyo nabadgelyo.